kulan ciyaareedkan oo loo qabtay kooxo ku kala ciyaaraya magaca barakacayaasha iyo magaca dadka deegaanka ah oo ay soo agaasintay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarka ee gaalkacyo qaybteeda galmudug oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga caalamka ee UNHCR ayaa lagu maamuusayey maalinta qaxootiga caalamka. Kulan ciyaareedkan oo ay u soo daawasho tageen qaybaha kala duwan ee bulshada dhuusamareeb ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kooxaha wada ciyaaray iyadoo madashan looga hadlay duruufaha ku xeeran dadka ku barakacay galmudug iyo sida ugu mudan ee looga caawin karo dhibaatooyinka ku horgudban. Safiye Siigaale oo ah u qaabilsanaha galmudug ee xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarka gaalkacyo ayaa ka warantay doorkooda wax ka qabashada xaaladda barakacyaasha iyo xuska maalintan caalamiga ah. Halkan maanta waxaan uga dabaaldegaynaa maalinta qaxootiga adduunka. Waxaa halkan ka qabanaya xafladan hay-adda GECBD iyo oo ay la kaashanayso hay-adda UNHCR. Themka amase waxyaalaha la isticmaalayo oo maalintan waxaa loo isticmaalaa waxa la yiraahdo Together We Heal Learn and Shine, oo macnaheedu tahay haddaan wada jirno waan bogsan karnaa, wax waan baran karnaa, si guudna waan u iftiimi karnaa oo wax waan qodo qabsan karnaa. Ujeedada maalintan waxay tahay in aan unity sameyno oo aan isdhexgal bulshada qaybeeda kala duwan u sameyno oo aan ku taageerno dadka barakacyaasha, fahansiino in ay yihiin dad ka mid ah bulshada qaybeheeda kala duwan. Maxamed Axmed Xasan Fanax oo ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan oo bulshada matalayay ayaa iyana ku biiriyay hambalyada maalinta caalamiga ah ee qaxootiga. Dadka barakacyaasha ah, qaxootiga, dadka soo noqday oo wadamada ka soo laabtay, in yacni iyo dadka deegaankaas ay markaas degan yihiin in loo sameeyo isdhexgal si dadkaasi ay ula mid noqdaan dadka deegaanka oo ay u helaan xuquuqda ay dadkaasi leeyihiin, isla markaasna ay uga baxaan nolosha duruufteedu adag tahay oo ay ku jiraan. Yacni ujeedku intaas waaye. Maxamed Cusmaan Cali, agaasimaha waaxda barakacyaasha qaxootiga iyo xalalka waara ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dhinacyada soo agaasimay xuska maamuuskan loo sameeyey maalinta qaxootiga caalamka. Oo ka faa'iideysanayna maalinta qaxootiga adduunka, waxaan ugu talagalnay inaan u qabano laba tiim ama laba kooxood kulan ciyaareed aan ku dhiirigelinayno koox ka socota IDBska ama qaxooti barakacyaasha iyo koox ka socota host community oo bulshadii marti gelisay ah. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkaas GBCD siday u facilitate gareysay. Runtii waa wax iyagana wax badan u tari kara markay arkaan inay bulshadii ka mid yihiin, xaqayna u leeyihiin wax kasta oo annaga aan access u leenahay, hadday ahaadaan caafimaad, hadday ahaadaan waxbarasho, hadday ahaadaan sports, intaba inay qayb ka noqdaan sida annagu uga nahay. Cabdullaahi Warsumar, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.